kumishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa saaka kala diray gaadiidkii howlwadeenadii ka shaqeyn lahaa qaybinta kaararka codbixinta ee gobolka Sanaag oo maalinta berriya si rasmi ah uga bilaabmaysa. 210 goobood oo hoos yimaada 5 degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaana ugu horreyntiiba goobta lagu kala dirayay ka hadlay Commissioner Cabdiraxmaan Diixad, isagoona bulshada gobolka Sanaag u soo jeediyay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto. Maanta waa bishu tahay 10 March 2022. Waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag. Halkan maanta waxaan ku kala diraynaa 210 goobood oo ka kooban yahay gobolka Sanaag ka kooban yahay. 210-ka shaqaalihii komishinka ay ka qayb geliyey, ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyada ilaalinayay, agabkii iyo kaararkii dadka loo qaybinayay. Maanta waxaan qaybinaynaa kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey 2020-2022. Waxaa kaloo la socda kaararkii soo noqday 2016-2017. Kaararkaasi waxay dhigaynaa 40,000 iyo dheeraad oo gobolka Sanaag oo dhan ka kooban tahay Badhan, Dahar, Ceelgaabo, Ceelaf Weyn iyo Garaadeg. Halkan waxaa ka baxay ugu yaraan 200 gaari oo qaadi doona haddii ilaahay idhaah shaqaalaha iyo ciidamada iyo qalabkaba alaabtan kaararka. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oon u sheegaynaa inay kaararkooda u soo diyaargaroobaan, inay si qof waliba kaararkiisii uu helo uu tago goobtii uu iska diiwaangeliyey. Marka muwaadin waxaan kaa codsanaynaa inaad kaarkaagi doonatid marka taa laga yimaado 7 cishood dambe. Waxay oolaan doonaan degmooyinka, degmo walba waxaa la keeni doonaa wixii goobihii wixii soo haray ayaa la keeni doonaa. Marka yaan laga habsaamin. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Muuse oo ku hadlayay afka xisbiyada qaranka iyo mid ka mid ah xubnaha guddida anshaxmarinta ee komishanka. Maanta waxaa laydin farayaa dhammaantiin inaad si nabadgelya ah oo nadiifa oo hufan kaadharkiina ku qaadataan oo uu qof waliba doonto kaadhkiisii uu xaqa u lahaa si wanaagsan oo sharaf leh oo gobolnimana uu kaadhkiisa u qaato, hadhowna ugu codeeyo ciddu doonayo uu ku soo saaro qarankiisa. Qof walba meesha aad kaadhkaaga aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii ka doono. Haddii aan la yidhaah baabuurtii waa taa baxayso, waad arkaysaan waanay shaqo tegayaan, waxaanay qaadeen ardaydii iyo qalabkii bay qaadeen. Beritoolo inay ka bilaabaan baa la doonayaa 210 goobood. Anugu waxaan maanta fariin halkan ka dirayaa, marka si nabadgelya ilaahay idinku geeyaan leeyahay. Dadweynaha iyo shacabka reer Sanaagna waxaan leeyahay, dhallinyarada idiin timid ee hablaha iyo inamadaba leh soo dhoweeya. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa oon leeyahay, beritoolo subaxnimada kaar qaadashada way bilaabmaysaa. Si wanaagsan safafka u gala, kaarkiina qaata. Yaanu idinka celin komishanku si aad idinku codkiina aad ugu doortaan ciddaad doonaysaan. Ismaaciil Yuusuf Bakayle, Horyaal TV, Cargaabo.